xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadkii ugu dambeeyay xoog saartay sidii dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wax baratay loo shaqaaleysiin lahaa isla markaana shaqo abuur loogu sameyn lahaa maadaama ay dhalinyaradu yihiin laf dhabarta ummad waliba oo jirta hadda wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudan Axmed Maxamed Koore oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa xil uu ku hoolanaa shaqaaleysiinta dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee bila amalka ayaa sheegay in si toos ah u bilaabeen shaqaaleysiinta dhalinyarada baratay ee 93 degmo 6 ismaamul magaalo ee deegaanka iyadoo laga duulayo miisaaniyadda 2019 tirsida khadka dalka Itoobiya loo qabtay maamul magaalooyinka iyo degmooyinka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshahan uu yahay mid aan ugu ku ahayn xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya balse caado waa in il gooniya lagu eego dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee bilaa amalka ayaa waxa uu wasiirku sheegay in iyagoo ka duulaya qorshaha xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay si rasmi ah u bilaabeen shaqaaleysiinta arinta ugu muhiimsan waxa weeyaan qorshaha idana xukuumadda qaati ah in la shaqaaleysiiyo dhalinyaro aad u fara badan oo ku dhaqan degmooyinka si dhalinyaradana degmooyinka joogta ee dugsiyada sare ka soo baxday shaamacada ka soo baxday ee aan helin fursad shaqo ay shaqo u helaan iyadana sanadkan insha Allah waxa noo qorsheysan dhalinyaro aad u fara badan tirada badan tahay in la shaqaaleysiiyo taasoo imika runtii bilowgeedii ay maxaa kule bilaabantay oo gobolka faafan oo kale ka soo qaatay degmooyin ka mid ah ay maxaa kule bilaabmeen jaarar oo kale shabeel oo kale dhamaan waa la wada keenay inta badan degmooyinka shaqada dhalinyaradi shaqaaleysiinta baa socota waaxda meelanta insha Allah wada arki doontaan dhalinyarada maxaa kale ka qaadatay waraaqihii iyo qaar imika maxaa kale baras ku jiraba runtii la dagaalanka saboolnimada oo jihooyin kala gaar xukuumadeena u gashay ayay ka mid tahay in shaqo abuur loo helo dhalinyaradina wax soo baratay dhalinyarada aan wax baranayna sidana xirfada dhinaca xirfada ayaa maxaa kale looga sameeyay shaqo abuur iyo sidoo kale haweenkeena dumarka inayna maxaa kale shaqo abuur loo sameeyay lacag la deemiyo laakiin tan waxay wax badan ka dabooli doontaa dhalinyarada wax soo baratay rag iyo dumar bana in ay yacni maxaan kulay morally helaan shaqo ay waxbarashadoodii ku helaan wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha ee dawladda deegaanka Soomaaliya ee mudane Axmed Maxamed Koore ayaa sidoo kale ka warbixiyay waxqabadkii sanadka gabagabada ee 2019 xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta xuduudda shaqaalaha isagoona wasiirku sheegay in sanadkan uu qorsheysnaa shaqo in la shaqaaleysiyo dhalinyarada ka soo baxay jaamacadaha iyo kulliyadaha dawladda deegaanka Soomaaliya ee kuwa dalka oo ay tiradu dhan tahay 5,000 oo qof halka ay ku guuleysteen ama ay u suurto gashay in la shaqaaleysiyo 5,400 oo dhalinyaro ah maxaan kula qorshayaashii sanadkan 2019 naga dhamaaday ee xafiisku lahaa waxyaabaha nagu hirgalay iyo sidii wax nagu qabsan runtii xafiisku runtii isoo ka duulay qorshayaashii 2019 u yaalay oo ahaa dhinacyo kala gedisan sida maxaan ku leeyahay horumarinta ama maxaan ku leeyahay barnaamijyada sida maxaan ku leeyahay kala bedelan ee maamulka suuban iyo xirmooyinkiisa kala gedisan sidoo kale maxaan ku leeyahay shaqaaleysiinta dhalinyarada shaqada la maxaan ku leeyahay deegaanka u soo qalin jirta jaamacada ka dib ka soo baxda ayaan runtii waxaan jecel inaan halkan si kooban ugu soo qaadqaato waxyaabaha nooga qabsoomay haddaan ku hormaro dhinaca shaqaaleysiinta ama waaxda maaraynta ee xafiiska run ahaantii qorshaha sanadkan ayaa wuxuu ahaa in la shaqaaleysiyo dhalinyaro maxaan kuray Gaarisa ilaa 5,000 oo qof iyadoo laga duuliyo qorshaha xukuumadda u dejisay sanad walba maxaan kuray in la shaqaaleysiyo dhalinyarada jaamacada ka soo baxda iyada oo maxaan kuray laga duulayo macnihii barnaamijkan ama ahaa in shaqo abuur loo sameeyo dhammaan dadka shaqada la iyadoo la dagaalamayo saboolnimada la dagaalamayo taa markaan ka duulina waxaa nooga qabsamay qorshahaas sanadka 2019 5,400 oo qof oo dhalinyaradii kasoo qalajisay jaamacadaha dalka gudihiisa oo shaqala ayaan maxaan kuray u sameynay loo helay fursad shaqo laguna shaqaaleeyay dhammaan xafiisyada kala gedisan degmooyinka gobollada kulliyadaha xafiisyada hirdiga dhamaantood dhinacoodana dhalinyarada la shaqaaleysiiyey ayaa geestooda bogaadiyey una mahad celiyay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya ee u fududeeyey in si dhib yar loo shaqeeyo waxaan horta marka koowaad u mahadnaqayaa allaha weyn subxaanahu wa tacaala alxamdulillah baan leeyahay marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo adeeg hufan oo degdeg ah oo ku dheehan tahay wadaninimo oo degdeg ah na siiyey shaqaaleysiintan waa shaqaaleysiin degdeg ah alxamdulillah rabbil caalamiin aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan halkan ooga hambalyeynayaa maxaan ku leeyahay xukuumaddayda sharafta leh
دارن که ایمان تو بقول کی بقول آدی آدی آنو فرحسن های مدام آشنا دکمه دان که ایمادی مدیر نایو دم تو وقت هیچ گان تی دارن که استاد الحمدلله رب العالمین ایام لی. و قدمی حکومت دولت دارن که سمت دو تبری قرشیاش اوج میمیسن وحی کمی تهای این سی جود هم به اقوانیان دو وحبرتای سی دلش قلیسین لحه دنیار دکلان لبرو حرف ده کل دوام وای کش قلیسیان لوا دنیار فردی ده و بلا عمل کو بحی وقت اسلام مرکانه و دارن گلچان قدو جدی که هرمن ولیم احس بی دمراد شعب کسمت دو تبری حکومت دولت دارن که سمت دو تبری اوضان شعب کونه دولت دارن که سمت دو تبری عبدالرحمن بوح تیفی استار مقاله چیچیگا